بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وناكسن داوة ديال كسو دواد سومالي تيج نيوز او آلا با داوة براتين انات كداواتان عشرة دا كمبيوتر دا اما تكنولوجيا دا يو وراركي ودن بي عالم كا كدعا وحنكو برالينا عشر كان اما فيديو كان سيدي آد قوفك وو غلان لهيد وحا او كويدست وكليا انو استعمال تليفون كاكا تسالي هان مركي او كويدست انو لمر كا وعدو آد وو غلان لهيد قيبتو وعتان كي تليفون كادا يسيدو كلي هدي اس ام اس وكادر سانيو قيبت اس ام اس كليا اد و غلاتو وسن اود و لهن انو تليفون كا ميل كل خغلو ايان كو برانينا اي كبو شحبون عشرة اينا مركا عن شرحينو inta badan waxaan ku tusaaleynaa ama u amarnaa isteebyo ama talaabooyin taasoo qofku ku fahmi karo waxaan bixineyno. Tusaale ahaan, talaabada koowaad ee aan qaadayo maanta ama fiidiyoogan waxa weeye settingiga mobaylkaaga settingis ayaa tagaysaa. Talaabada labaad ee aan qaaday waxa weeye meesha ee telefoonkaaga aad log kaga xirto ama log screen and security ku qoran tahay halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad halkan timaado, qaybta hoose ee telefoonkaaga ama shaashadan aan kuu soo baxday ayaa tagaysaa ay ku qoran tahay other security settings ayaad ku dhufanaysaa. Kadib, talaabada xigta ee aad qaadayso waxa ay noqonaysaa meel ay ku qoran tahay bin windows. Waxaa laga yaabaa inaad telefoonka isticmaalayso uu ka fiirsan duwan yahay telefoonka aan hadda ka sharaxay casharka. Meesha ay ku qoran tahay bin windows ayaad tagaysaa. Aniga haddirtan telefoonkayga qof walba ama qofka waxa uu doonayo keliya ayaan u fasaxayaa, inta kale ma isticmaali karo. Halkan marka hore saa inay kuu tahay ama tigta ay ka qaadan tahay baa laga yaabaa. Tigta ayaad ka tigta ayaad saareysaa, on ayay noqonaysaa. Kadib waxaad imaaneysaa, kadib qofka wuxuu rabaa telefoonkayga inuu wax ka wacdo. Haddii aan wicitaanka keliya u ogolaanaya, qaybta wicitaanka ayaan ku dhufanayaa. Markii uu isoo baxo qaybta wicitaanka, waxaan ku dhufanayaa wax loo yaqaan display button. Display button waxaa la yiraahdaa meesha baagga lidka ku ah ee halka aad programyada dhan kusoo taxdo. Display button baa la yiraahdaa. Halkaa markaa ku dhufato, kor ayaad usoo qaadaysaa. Kadib halkaa biin yar uu ku qoran yahay, biin yar baa yaala, biinkaasaa ku dhufanaysaa. Kadib haddeer telefoonkayga inuu qofka wax ka qaraacdo mooye, meel kale ma geli karo, kama bixi karo, meel kale ma aadi karo. Inuu wax qaraacdo mooye ama telefoon wacdo mooye, meel kale kama bixi karo. Baag hadduu yiraahdo wuu au ka diidayaa, meel kale uu haddeer geli karo ma jiddo. Waxaad uga saareysaa marka back button iyo display buttonka ayaa isla taabanaysaa, usuu uga baxo, waa uu ka baxay haddeertaan. Kadib telefoonkaaga caadi baad u isticmaali karaysaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa fiidiyoygan. Mar walba ku xirnow channelkeena. Haddii aad fiidiyogan ka heshayna, subscribe gambareerkana furo si fiidiyo kasta aan soo gelin kugu soo dhaco. Like iyo share-kana hanaga ilaawin.